والله انت نبذات المدينه كان بكسر على سبب انا بقال كاي حرته قبل كم مدر يا رب قول السين على قرار هذا اذا ما بنت لان كلمه اسكور في الاجابات كونفريد من قال بقال كاي حرته قبل كم مدر هل كان سوى درت كلها مرتين وانا هن الوزارة الصومالية عمر عبد الرشيد على شرماكي يمبر فنيش بنت لان عبد الولي محمد على قاسي عبد الكريم حسين وقلت يا قار كان لسراكيشا اذا ما بيوفوت كل سعودي دولة فضرة كصومالي وقرت كصومالية ضيع قوبتا سيجاري عمر عبد الرشيد رئيس الوزراء الصومالية أي قوطة سكة عبي وحاول نقصر ويا مدفن يا شباب بنت لأن كل مدرسون قوى ما نسيدا عوقة أنت أنا كشة زي أنا بدأ كنت إن وحنوتا هي أرين فرح هذا إن ما أنت أسوي ما إنه ماشي بنت لو دخنتور ولا حسي سعد قور أنا في الجوين سي أمدة دريان كان يومدة هيك على الله تسو اللي سوي يمد أيضا كذا كلاقاتي اللي هو كسوني اللي سوي عشو ومدن عن مباقى نفنتي نوات ايه لغا شقينا نوات دين ان شاء الله وحيد ومستلة والمستلية تدكي اني سونا قدان قريبا دي كسونا قدان ان شاء الله ايضا كان سي بوح دون وغادة ونقول له قادة دون ان شاء الله وحنا جينينا مانت الى يهنتي قلنا قطو تلاوو كانتا حلوارا وحن مرضو بيت سونا قدان وحي ايهد ايه انتظر انتا اللي سوق قادو ان شاء الله وحن اقوم هاد علنا الى ودو محيو نفنتي كالنتي كاقاتين فهاد بين بنوتا مانتا ناسوقنا مان هالكن aanu kusoo dhameystirnay waanwaantii iyo nabadayntii gaalkacay ee hadda muddo isbuuc ah aan halkan u nimid aad baan uga mahadnaqay ra'iisul wasaaraha iyo wufoodi kale ee kasoo qayb gashay ugaaska iyo sanatarada iyo dadkii runtii iyo guddiyadii hawshan kasoo shaqeeyay iyo saraakiisha ciidamada intaba aad baan uga mahadnaqaynaa shaqada ay qabteen waana ku mahadsan yihiin waa bilow fiican weeye waxaan rajaynaynaa sida rasuulku sheegay in walaalada gaalkacay ay dhamaato dadka ehelka ah walaalaha wada jira ee wada nool aan kala guuri doonin wada noolaa weligood inay ay helaan xal waara nabad waarta ay ku naaloodaan dhammaantood horumar iyo midnimo laga shaqeeyay maanta farxad weyn ayay noo tahay in halkan aan isugu nimaano anagoo ku nagaloonayna nabaddii iyo xabad joojintii hirgelinteedii iyo kala rarista ciidamada aad iyo aad ugu mahadsan yihiin cid kasta oo kasoo shaqeysay nabadda ayada ay xabad joojinta ugu horeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda sanatarada labadii guddi iyo cid kasta oo kasoo shaqeysay waxaan rajaynayaa ciidamada madaxdooda iyo saraakiishooda labada dhinacba inay fulin doonaan wax alla wixii lagu heshiiyey iyo goobihii la kala geeyey inay runtii adkeyn doonaan xabad joojintii iyo wax kasta oo nabad iyo xasilooni ay ku imaan karto kulley aniga iyo saaxiibkayba cabdiweli ciidamada iyo madaxdooda amar cad ayaan siinay oo arrintaas ku saabsan waan rajaynayaa inays arrintaas aysan dib u soo laaban doonin insha allahu tacaala nabaddii iyo xasiloonidii iyo nabad waarta sidii gaalkacay looga heli lahaana waxaan wadahadal ayaa la geli doonaa maxaa yeele waa la duubayaana dacaroonayr loo yiri dadkan dad walaala ah oo ehel ah oo waxba aan isku kala jirin waxbana aan isku jirin waaye aad iyo aad u mahadsan tihiin wasiirka hore arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan maxamed xuseen odowa oo qayb ka ahaa wufud soo gaaray magaalada gaalkacyo ka timaaday magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ayaa goobtaas isaguna hadal kooban ka jeediyey madaxweynuhuna waa idaahiday oo yidhi kursigaad raadinaysa shalay galab lagu soo doortay marka waaba soo daqsaday haddii aad shalay galab lay soo doortay xala gaalkacyo usoo hoyday waa soo dadaalay ra'iisul wasaaraha iyo asxaabtaba waa u hambalyeenayaa ree gaalkacyaan aanu rabay inaan fariin u diro ra'iisul wasaare guryahan iyo masaajidadan iyo waxaan quruxda badan leh masaajidada waxaa laga akhriyaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi habeen walba maqribkii cishaa markii la dukanayo kutubta la akhrinayo iyo wixii oo dhan subaxiina xabadaa bilaabanaysa marka waxaa la rabaa masaajidada iyo ama dhismahooda ha layska dhaafo ama masaajidada iyo qur-aanka iyo kutubta wax ay sheegayaan ha lagu camal falo qaar ka mid a waxgaradka labada dhinac ee puntland galmudug ayaa soo dhaweeyey tallaabadan lagu kala qaaday ciidamada puntland galmudug isku hor fadhiya gabeeska magaalada gaalkacyo waxbaar kala soo hadlaya magaalada gaalkacyo dina nabada macaan nasan lugaha somaali kabilo naga daawanaysaan